ciwaanka kelimadu waa xadiis nabi sal allahu calayhi wasalam. alxayaau min aliimaan waa xadiis nebi maxamed afkiisa ka soo baxay oo waxyi ah salawaatullaahi wasalaamu calayh. xishoodku iimaanku ka mid yahay, sidaa awgeed baa qof ka maarmi kara aanu jirin. dadku waa lab iyo dhadig, wasaqiir iyo kabiir, cid ka maarmi kartaa ma jirto. haba la yidhaahdo cidda u sii baahi iyo muhiimsani waa dumarka, ha la yidhaahdo. waqti baynu ku jirnaa xishoodkii yaraaday, oo qofka hadduu xishoodo ama xishood la yidhaahdo uu qofku isu arkayo inuu badow yahay, ka xishoonayaa waxaa loo yaqaanaa qof badow ah ama reer baadiye ah ama dibka gaarahoo dhowaan la qabsaday magaalo soo galka. qofkaan xishoonayna waxaa loo arkayaa inuu yahay qof fariida, qof indha adag, qof maxaan ku yidhaahdaa maasha allah reer magaala ayaa loo arkaya. arrintaasi waxay keentay in xishoodkii yaraado, oo dadku marka ay dariiqa marayaan, iyo hadday goobtu tacliin tahay, iyo hadday goobtu masaajid tahay, iyo haddii ay suuq tahay, iyo haddii ay guri tahay, wax badan aan la kala sooci karaynin. hadduu xishoodku yaraadana jidhka bani aadamka ee muuqanaya ee maryaha xirani micno ma laha. xishoodku haddii qofka laga waayo, dee jidh marya xidhan micno ma keenayo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. xishood la'aantuna waxay kuu dhiibaysaa xishood la'aan kale, xishoodkuna wuxuu kuu dhiibayaa xishood kale. sidaa awgeed xishoodku waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah noloshiisa. oo xishood waxaa la yidhaahdaa alinqibaad walinziwaa, qofka oo is-uruuriya wuxuu markuu soo ururo ayaa la yidhaahdaa xishood iyo is-uruurinta. sharciguna wuxuu u yaqaanaa waa dabci kasta iyo dhaqan kasta oo qofka bani aadamka ah ku kallifi kara ama ku keeni kara inuu wax alla wixii xumaan ah iska uruuriyo. qowl iyo ficil waxay ku tahayba, wax alla wixii wanaagsanna uu la yimaado, cidna aanu xaqi ay ku lahayd aanu ku xadgudbin oo xuquuqdiisii uu ilaaliyo. xishoodku wuxuu ka mid yahay tilmaamaha lagu yaqaan nafta wanaagsan. naftaasi ama qof dumar ha noqoto ama nin ha noqdo, nafta wanaagsan ee ammaanan alla agtii subxaanahu wa tacaala waa nafta xishoonaysa, ee sariiganaysa xishoonaysa. waxaana la yidhaahdaa akhlaaqda wanaagsan marka madax ka kow loo qaybiyo waa ra'su makaarimi alakhlaaq. akhlaaqda marka la tiriyo madaxa u sarreeya, innagu waxaynu ku mahmahnaa madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. akhlaaqda wanaagsan marka la tirinayo meesha u sarreysa alxayaa waa xishoodka. sidaa awgeed baa nebigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam xadiis saxiix ah oo sunan ibnu maajah uu soo saaray, oo aan isleeyahay haddii qof walba oo muslima xadiidkaasi uu maqli lahaa ama uu ogaan lahaa ama uu garan lahaa noloshiisa wuu ku dhaqi lahaa si uu wax weyn u helo. diintan islaamiyada ah ee ilaahay inoo soo dejiyey, diintan islaamka, waxaa la yidhaahdaa madaxa u sarreeya marka laga eego labay u qaybsantaa, oo waxaa la yidhahdaa alislaamu caqiidatun wa shariica. islaamku wuxuu ka kooban yahay caqiido oo micnaheedu yahay qofku wax uu aaminayo oo uurka iyo qalbiga uu gashanayo oo uu rumaynayo isla markaana uu ku dhaqmayo. qodobka labaad ee diintu ka kooban tahay waa shariica, waa dhaqan, hab dhaqan loogu talagalay. ciddii tidhi laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullah, dhaqan loogu talagalay inay ku dhaqanto oo sidaa isu daba yaalla oo tiro badan oo midba midka kale ka cajab badan yahay ayuu islaamku la yimid. markaasa nebigu xadiiskan wuxuu leeyahay ina likulli diinin khuluqaa, diin walbo samada ka soo degto adduunyadan ilaahay uu keenay oo rasuul iyo nebi loo soo dhiibay hab dhaqan wanaagsan bay lahayd. wa khuluqu lislaami alxayaau, islaamka hab dhaqankiisa wanaagsani waa xishoodka, buu nebigu yuri sal allahu calayhi wasalam.
taa micnaheedu waa maxay qofkii muslim ah oo aynu aragno ama yidhaahda muslim baan ahay ama qofkaasi waa muslim la yidhaahdo judhiiba ama markiiba waxaad kow filanaysaa xishoodka inuu aabba u yahay qof muslima waakee waa qofkii xishooda maxaa caddaynaya nebigaa kuleh calayhi salaatu wasalaam diin walba oo samaawi ah waxay leedahay akhlaaq biyo kama dhibcaan ah diintan islaamka ee la ii soo dhiibay ee furqaan ah ee kitaabka aan wado buu nebigu leeyay sallallahu calayhi waalihi wasalam akhlaaqdiisa ugu muhiimsani waa xishoodka